وفدك السعودية دولة جبلات كجل مدرج إسلام مركانة وهو جامين أي قدومية هجول كمرج أحمد حسين شير بخاري ويوهلنا ين حل بعنا كتر سن برلمان كدولة جبلات كجل مدرج قاسمها جودة وزارة دوح برشة كجل مدرج قسمها تريها قيب تبوريز كجول كمرج أهنا تريها سلجة دجمة ذهب يا شيخ صلاد قاسم يال كتر سن معمول كجول كي معمول الله الدرس كلا ديجان كدوجاب وجاري ديجان كاس يا كج قيب جري مناسبة دلوق عليه مسار يا معمول كعصب ديجان كدوجاب ودوان magacaabay gudoomiyaha gobolka mudug iyagoo dhanka kale u kuur galayay saameynta abaartu ay ku yeelatay bulshada ku dhaqan deegaanka Dawgaab iyo deegaanada hoos yimaada wafdiga ka socda dowlad goboleedka Galmudug oo soo dhaweyn ay ku sameeyeen maamulka cusub iyo bulshada deegaanka afaafka hore ee magaalada ayaa ka qayb galay munaasabada caleema saarka halkaas oo ay ka hadleen odayaal culimaawdiin iyo sidoo kale maamulada deegaanada dariska la ah deegaanka Dawgaab kuwaas oo tilmaamay baahida deegaankan uu qabay maamul ay bulshadu soo xusheen isla markaana ka shaqeeya arrimahooda halka markii hore Ilaahay baa ugu mahadcelinaya marka xigta waxa uga mahadcelinaya bulshada deegaanka oo ugu aamintay xilkii degmada ugu sareeyay aniga iyo xibnaha nala shaqeeya waa mahadsantihiin Ilaahayna waxaan ka bariyaa Ilaahay sida ay iga malaynaysiin inuu iga dhigo waxaan kala u mahadcelinaya mas'uuliyiinta iyo marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan dadkaana ugu cadaalad sameeyay waxaan rabaa inaan update noqoto in deegaanka Dawgaab oo waxbarasho iyo caafimaad iyo kaabayaasha waxbarashada madrasooyinka dhamaantood inaad ka noqotid ay kugu jiro koobaad iyo labaad iyo saddexaad inay kugu jiraan wax qabadka koobaad waxaan leenahay Allah ku haleeshi waxaan kala warmaanaan kala dardaa oo dardaar maray Dawgaabeed dadku maamulada waa la soo dhisaa dadku lugahana waa la qabtaa waxaan rabaa maamulka cusub inaan la shaqeeyo dhamaan odayaasha culimadiinka diyaar muujiyeen la shaqeeyo maamulka in la shaqeeyo maamulka nin kaliya soo xama qaba kardii masuuliyadda laga saaro laakiin wuxuu ka adag yahay inuu fariintii reer Dawgaabeed u gaarsiiyo meel horeysa gaari jirin oo xafiisyadii tago dawladdiina kula laabto dulqaad iyo samarna uu muujiyo in update ahaadaan oo ay fahansan yihiin in dalku ama deegaanadeenu ay ku soo duulan qawaarishti ay markasta difaaci u baahan yahay in sideedii loo sii dhawaado taasna culimada ayaa hor ugu hadashay haddaan dhalinyaranahay hadda culimada hadda odayaalnahay hooyooyinka haddaan nahay dhamaanteen maanta waxa la in ka rabaa Dawgaab soo dahday say ugu doogeeyay lahadeen diriska inta noo dhadhow iyo caasimadaha labada sano soo socota xataa saddex sano la kaga dhigma waxaan kale too ku sii dareynaa deegaanku waa deegaan xoogaa amoodid inuu xagga nolosha waqtigii jidaalku markuu ugu darsamay aad iyo aad ay u adkaatay cid walba marka intii kaga aadan iyo intii kale eg mansib kasta oo ay joogtaba iyadana waxaan ka doonaynaa garab istaag inaan ugu garab istaagto cid walba daaqadeeda intii la eg cidii oran karta war meeshaas waxbay u baahan tahay saasay wax ugu baahan tahay cidii wax ka qabadkeeda gacan ku leh cid walba intii ay ka awoodo baan kana doonaynaa ugana mahadcelinaynaa insha Allah ta'ala nin goob haya u geysan oo meel u soo maray waayay wuxuu siinayaa xabad kaniin iyo oo saga soo laaban ama erbad uu san ka soo laaban sidaas waxa waajib noqotay in la barto farta aad hadii la qadar ku badbaadi kartid naftaada la ku badbaadiso gairna ku badbaadiso saasa waajiba ano waa qabna hada xilligan inay waajib tahay baan qabna kitabkaana qaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cali Bashiir Cilmi Xuseen kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug gaashaan la dhaxay Sheikh Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa u hambalyeeyay maamulka cusub ee deegaanka Dawgaab iyagoo dhanka kale kula dardaarmay arrimaha amniga waxbarashada iyo caafimaadka kuwaas oo dhamaantood deegaanka hortamin u leh gudoomiye iyo madaxda meesha loo doortay madaxtinimadu ama leadershipka laba qaba ayay u qaybsantaa mid waa mid rabaani ah oo qofka inuu wax u gaamiyo ama madax noqdaahay wax rabaani ay taa qof uu ku dhasho dabeecadii asoo iska leh ayuu imaadaa markii hoggaanka loo dhiibay asoo cidna wax u sheegin ayuu wax walba saxaa wax walba hagaajiya midna waa mid muqtasab ah oo la kasbado tusaale markii qofka wax loo doorto
adduusa xataa leadership character uu salaheen ama dabeecadaha hoganka uu salaheen een qofkaasi wuxuu u baahan yahay wax loo induction ama si qofkii tabar ama in wax loo sheego oo garbo la shaqeeyaan een taasna waa calaamadaha hoganka lagu yaqaano waxaan rajaynayaa gudoomiye shaqeeya gudoomiyaha degmadan oo maanta Ilaahay weynaa ka soo koob sabab u noqday in meeshan intaanu madax ah intaanu culuma ah waxaan leeyahay hadee mar hadii adinka la idin doortay markaan adinka qabaan u maleeynayaa eeda adinka qaba adinka la idin ka rabaa dadka inaad hoggaamisaan inaad ku hoggaamisaan horumarkii iyo waxbarashadii iyo adeegyadii aasaasiga ah dhamaantood oo ay ka mid tahay saligi buliiska muxuu ahaa ii sheeg iskuulkii caafimaadkii biyihii korontadii magaaladii bilicdeedii iyo mataqaana ii sheeg nadaafadeedii intaba adinka ayaa la idinka rabaa waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas gashaan oo bilowdaan oo abaabushaan oo aad ku dhiirataan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha haddii ay heshaan saddex qodob dadka waa anfacaysaan haddaa saddexdaas qodob weydaanna waxaa dadkan fahmaysan waqtiga aan ka dhamaaday waxaan rabaa gudoomiye adiga ku xigeenka xogayaha inaan kula dardaarmo qodobka koowaad oo la ka rabo taqwallaahi ta'aala way in ilaah ka cabsataan subhaanahu wa ta'aala hadda ilaah ka cabsii weydaan gudoomiye waxa ameesha ku haysan waxba noqomaayaan qodobka labaad oo rabaa inaan gudoomiye kula dardaarmo waa cadaalad hadii cadaalad la inka waayo bulshada meeshan degan cadaalad inka waydo khiyaamana waa khasaareysan adduunkan waa ku fadhixubaysaa qodobka saddexaad wuxuu yahay dhexdiina inay is aamintaan raggiina wada shaqeynaya inay is aamintaan mar haddaa kale aamin baxdaan maamulkaas fashil baa ku dumaynaysna gudoomiyaha gobolka mudug axmed xuseen shire bukhaari oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay maamulka cusub ee deegaanka dawgaab isagoo dhanka kale kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan adeegista bulshada la dagaalanka jarista dhirta iyo deegaameynta sharci darrada ah marka uu horeysa waxaan soo dhaweynayaa oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa una ducaynayaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha magaaladan oo ay noo soo gudbiyeen culimada deegaanka iyo bulshada deegaankan ayagu way iska soo xuleen aad iyo aad baan waxaan leeyahay aan ugu hambalyeynaynaa haddii idinku qaadateen oo soo aqbasheen oo noo soo gudbiseen annaguna waa aqbalnay maanta wixii ka dambeeyana ayagaa deegaankan wakiil nooga ah ayagaa mas-uuliyadda haddii ay amni tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday nuuc walba tahay ba ayagaa lagala xisaabtamayaa waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hala garab galo hana u sahlo meesha tawfiiqda iyo meesha wanaagaana ilaahay ha ku aadiyo subxaanahu wa tacaala kuwa hoggaankooda la mahadiyana allah ka dhigo qofku markuu xil qaado culaa badan baa saaran waxaan codsanayaa inaad la shaqaysaan garab istaagtaan haddii horumar ay sameeyaan oo iyagu waxa weeye ay wax qabtaan deegaankan iyo magaaladanba horumaraysa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa dhibaatooyin badan baa jira waxaan rabnaa amniga in laga shaqeeyo maamulka la taageero lala shaqeeyo maanta dhul dheer baan soo marnay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meelaha aan soo marnay inay meelo dhirtii ku taallo oo hawda oo aa idinku ilaaliseen inay ahayd aad iyo aad arrintaas ugu faraxsanahay waxaan ogahay dawgaab hadda koor qolooyin rabay inay dhulka xaalifiyaan inaad gacantiina loo tagteen oo iska dhiciseen shaqo fiicana ka qabateen aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maxaa yeelay dowladnimada laguu sheegay waa shacabku waxa ay rabaan ay doonahayaan inay yidhaahdaan tan waa rabnaa waa yes tanna waa rabnaa waa diidanahay waa no oo geedaha guba wuxuu baabi'inayaa environment-igii iyo horumarkii iyo noloshayadii iyo xooluhu waxay ku noolaan lahaayeen waxaa loo baahan yahay in la dirirno sida shabaabka loola diro in loola diriro baan u baahanaa saadiq siciin nuur raadiyahay telefishinka galmudug deegaanka dawgaab